dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay saxafiyiinta Soomaaliyeed u magacaawday xeerarliye u gaar ah, iyadoona xeerarliyehaasi uu ka shaqeyn doono tacadiyada iyo dhibaatooyinka loo geysto saxafiyiinta Soomaaliyeed. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cismaan Daahiye. Xeerarliyaha guud ee qaranka Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa xeerarliye u gaar ah u magacaabay saxaafadda si baaris loogu sameeyo, gacantana loogu soo dhigo kuwii soo abaabulay, qorsheeyey iyo kuwii fuliyey dilalka iyo waxyeelaynta ka dhanka ah saxafiyiinta Soomaaliyeed. hase yeeshee magacaabista xeer ilaaliyaha ayaan lagu soo xusin magaca xeer ilaaliyaha u gaarka ah wariyaasha Soomaaliyeed. qoraal ka soo baxay xeer ilaaliyaha qaranka ayaa waxaa lagu wargeliyey shacabka Soomaaliyeed in qof walba oo haya xog la xiriirta dilalka wariyaasha in ay ku soo wargeliyaan xafiiska xeer ilaalinta. sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta ayaa sheegay in cadaaladda la horkeeni doono kuwii abaabulay dilalka iyo waxyeelaynta saxafiyiinta Soomaaliyeed si loo soo afjaro dilalka iyo dhibaatooyinka ciqaab la'aanta ah ee loo geysto wariyaasha Soomaaliyeed. xeerarliyahan cusub ee loo magacaabay saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaan la ogeyn halka qorshaha uu ka bilaabi doono, iyadoona magacaabista xeerarliyaha guud ee qaranka uu magacaabay xeerarliye u gaar ah saxafiyiinta ay isha ku wada hayaan dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxyaabaha lagu gol leeyahay. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.